wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xuquuqda dhulka oo aada bishii laba jeer ka daawataan kana dhegeysataan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka xuquuqda dhulka ayaa waxa uu yahay ujeedkiisa helitaanka xuquuqda dhulka rasmi ah. Barnaamijkan waxaa taabagelisa hay-adda Action for Development and Research ADR, waxaana caawisa oo gacan ka geysata BACT International. Barnaamijkeena toddobaadkan ee mawduuca aan kaga hadli doono waxa uu jiraa ma jira sharciga ka hadlaya xuquuqda dumarka ee lahaanshiyaha dhulka. Qodobkaasi ayaan aada u falanqayn doonaa isbuucaan, waxaana barnaamijka igala qayb geli doonaa oo aad kaga barateen barnaamijka inay igala qayb galaan abukaate Sulub iyo weliba abukaate Kadiye. Barnaamijka sidoo kale waxaa qaybta dambe kaga hadli doonaa ama kusoo biiri doontaa xildhibaanad Xaawo Sokor, ahna gudoomiyaha guddiga haweenka iyo xuquuqda insaanka baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa goordhow gudageli doona, hase yeeshee waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo labada qareen ee halkan inala fadhiya. Waxaan ku bilaabayaa abukaate Sulub. Sulub abukaate, raada Shabeelle aad umahadsan tihiin. Barnaamijkeena maanta runtii waa barnaamij aad muhiim u ah, wuxuuna ku saabsan yahay lahaanshiyaha dhulka ee yani xuquuqda dumarka macna gabadha Soomaaliyeed inay xaq u leedahay inay lahaan karto ama milkin karto dhul. Waana mawduuc aada muhiim u ah. Idaacadda Shabeelle aad bay umahadsan tahay barnaamijka ay qayb ka qaadanayso hay-adda ADR. Waana soo dhowahay ka hadlida barnaamijka loo yaqaano xoojinta xuquuqda dumarka ee lahaanshiyaha dhulka ee quseeya haweenka Soomaaliyeed. Way hay-ad baad maasintihiin labadiinuba. Gordho, waxaan khadka soo gelin doonaa xildhibaanad Xaawo Sokor oo ah gudoomiyaha guddiga haweenka xuquuqda insaanka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo abukaate Kadiye si uu faahfaahin rasmi ah nooga bixiyo mawduucana maanta ee ku aadan sharciga, sida maaragtay inuu jiro sharci lasoo noolayn karo oo ku aadan kan sharciga dhulka ee gaar ahaan haweenka. Waa mahadsan tahay mudane Ibraahim. Barnaamijka intaan gudaha u gelin ka hor, waxaan jeclaan lahaa in aan taariikh yar iyo haweenka tirada ay ka yihiin caalamka si lagu macnaha iyo Soomaaliya qaas ahaan aan ku bilowna Soomaaliya. Report laga diyaariyey 2021 ay diyaarisay World Bank ayaa waxaa lagu sheegay in haweenka guud ahaan Soomaaliya ay ka yihiin 50.15% marka loo fiiriyo odarta guud ee yani ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Soomaaliya marka laga hadlayo lahaanshiyo dhul xuquuq dumarka qaas u ah ma jiro caadiyan, kaliya waxay la mid yihiin dadkaas kale. Haddii laga hadlo markay noqoto lahaanshiyaha dhulka caalamka guud ahaan, markii laga hadlayo dumarka lahaanshiya dhul waxaa lagu sheegaa in ay yihiin kaliya 20%, halka ka shaqeynta dumarka dhulka dhulalka ama hada noqoto beero, ha noqoto guryo, ha noqoto waxyaabaha quseeya dhul, waxay ka yihiin dadka ka shaqeeya 43%, taasoo macnaheedu noqonayso in haweenka inta badan yani caalamka oo dhanba markaan u fiirino Soomaaliya dib ugu soo noqono ay yihiin dadka lahaanshiya dhul markii laga hadlayo ay aada macnaha ay u yihiin dad ku dulman iyadoo loo fiirinayo siyaabo badan. Marka taariikh ahaan intaasaan ka sheegi lahaa halkan. Soo gelin doonaa gordho xilaanad Xaawo Sokor, hase yeeshee barnaamijkeena ayaan sii wadan doonaaye abukaate Kadiye ayaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama dumarku ay yihiin kuwa ugu nugul dhibaatooyinka bulshada ka jira. Sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliyana waxaa samati bixinayay dumarka abukaat, ma jiraan marka in ay la kulmaan ragga caqabado dhanka lahaanshaha dhulka ah? Aad iyo aad. Waa waxyaabaha inta badan horta markaan ka hadlayno howlaha la qabto, haddaan fiirino dagaaladii ka hor ama dagaaladii kadib, waxay u badnaayeen dumarka in inta badan ay howlaha bini-aadanka oo bulshada dhexdeeda ay ugu badan yihiin, taasoo markii ay noqoto waajibaadkii laga rabay ayada way kasoo baxeen. Laakiin dhibka wuxuu yahay markay noqoto xaqsiinta in ay ku dulman yihiin, oona ay noqonayso in tusaale ahaan la leeyahay
مركي نقطة وحيابها اللغة هدلايو منصبك اما دادنمادا اما لحانشيو الشيء للي هاي بنانك وقبحة اما رقا ماشا تايغن مركا انت بادن وكو دولميهين دولميلان تاسنا وحاكينو انت بادن لقنكا او عن سقل دانو استعمالو انت بادن سدع عادقة او هدو دا مركي لتايغن يهي مركي نقطة حتى دولد دحديدا markii dumarka la leeyahay 30% oo hadda ay ka taagan tahay arrimaha baarlamaanka ay ka taagan tahay arrimaha yaani maamulka dawladaha inta badan waxa la yiraahdaa yaani waxad leedahay percentage oo ka yar aad ugu yar markii la fiiriyo dadka kale taasoo inta badan ayagana ay yihiin dadka hoosha ka qabanaayo mid kale hadaan dib u sii fiirino waxa la ogaaday ba oo hadii xaqiiqada dib loo sii baaro waxa la ogaaday dumarka inay ka aamin badan yihiin ragga markay noqoto xagga shaqada iyo xagga hawsha iyo xagga aaminada waagaag waa ka qaadnay soo dhawo markale ayaan ku leenahay maanta mowduucana barnaamijka xuquuqda dhulka waxa uu ku saleysan yahay sharciga haweenka iyo in loo fududeeyo haweenka dhanka xuquuqda dhulka sidii u helaan maadaama adiga aad tahay gudoomiyaha gudoomiyaha guddiga haweenka ee xuquuqda insaanka baarlamaanka Soomaaliya sidee haweenka loogu heliyaa si ay u helaan xuquuqda dhulka bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatu mar kale tuwa in salaamaya salaan kadib horta guud ahaan waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed mar walba ay joogaan iyo madaxda soomaaliyeed waxaan leeyahay masalaxiin salaan kadib su-aasha aad i weydiisay haddaan u soo ani waxaan aaminsanahay wax walba adduunkii alaba inay haween leeyihiin haddaanan haween ahayn intaano dadayba lama helinaa aaminsanahay haddii dhaqanka soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka say u dhaqmayaan u noqonana haweenka waxay leeyihiin xaq badan ay ku leeyihiin dalka iyo dadkaba xaqoodana lama dafiri karo diinta islaamka way siisay sidaad ogtahay suuratu nisaa waxay ku sheegtay wixii xaq iyo xaquuq ay lahayd haweenka maxal lahay meel walba ay joogaan haweenkeena soomaaliyeed haddaan usoo noqono dhulka xaq ay u leeyihiin inay helaan qaybtoodar ay ka qaataan soo dhaxalkaa buuxuu qaybiyey 100 wiilka in la siiyo 50na gabadha la siiyo tusaale haddii 20x20 boos abor u reebo divided by 3 in la dhaho labana asii la siiyo hal ka midayna markaas gabadha la siiyo diinta qabto marka aniga waxaan leeyahay guud ahaan aragtideyda waaye iyo sida dhabta ee markaas meesha taala hadii rabo lagu dhaqmo hadii raban yaan lagu dhaqmo laakiin gabadha waxay xaq u leedahay wax kastoo qof bini aadam helo inay hesho dhulka la sheegayana waaba meeshii ay ku noolaan lahayd haddii gabar walaashaa dhul u samaysid ama aad dhul siisid mise dhaxalkii aabaha dhul aa ka siisid mise guud ahaan aa u gadid oo aad siisid sharafkeed iyo karaamadeeda meeshuu ku ilaasamayaa meel ay ku hoyatay haysataa waxay ku dhaqantay haysataa ani marka waxay ila tahay xaqay u leedahay maxaa la dhahay hadii aan su-aasha usoo noqdo waa idinku badiyey xaqay u leedahay gabar inay dhul fasho qaybii qaadka telefoonada ayaa fursad siinaynaa daawadayaasha dhegeystayaashan ku jira halow daawada dhegeysta soo dhow halow daawade asalaamu calaykum waa kaa qaadnay saaxiib soo dhow magacaagi meesha naga soo waceyso magacayga cali xuseen ismaal aliilaad degmada dajiira cali xuseen soo dhow cali dad barnaamij kula socoto maanta waxaan ka hadlaynaa xuquuqda dhulka garaanaaaa horta waa idinka salaamaya marka ugu horeyso marka labaad waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo macnaha waxaa la yidhi gabdhaha waxaa la yidhi markii dhaxal la qaybsanay dhaxal malaha la yidhi see ay ku weysay macnaha maxaa u diiday inay dhaxalka wax ka hesho ama labadii kuufooda labadii gabdhii hase dhaxal hayse helaan ama hase qaata ama walaalkaysa kaasa maxaa u diiday baliyadantaasii gabdhaha inay qaataan dhaxalka waa su-aal muhiima walaalka cali su-aashaada runtii ilaahi subxaanahu watacaala dhaxalka aslan qofka yani qoondeynta meesha ay ka socoto ma aha basharka waa allah subxaanahu watacaala ilaah subxaanahu watacaala asaa ma aragtay qof walbo u qoondeeyey xaqa uu heli lahaa haddii uu yacni tarikada ama qof hadduu dhinto tari waxna uu ka tago shakina kuma jiro yacni in yacni ilaah subxaanahu watacaala uu yacni qofka bini aadamka ama qof walbo muwaadin soomaaliyeed
وحولبا يعني أو نلشي دينات أما الدون با وح إله سبحانه وتعالى كوها بان إله أي يقون دي هاوكو ما دي سلام قبلها حق وضع شريعة الإسلام كوكو قيحنتهي إله سبحانه وتعالى وانا أوسي حق هذا لكن وحا دعي كرتو إن يعني رجع أما ضدك إي وحا لو ذاكتو إن يعني حق إلهي وقون دي إن لقمن عيو تحسن هو كل يوان وقلد آدوين وحق إلهي سبحانه وتعالى قبل لسيي وكهر استاقيو أرماس قفك السمين إيا وإن قلت إلهي وكعب سدا ما يشا مركا يا أدي ذا مركا لا لا هاي قفك لو مدي ذن إلهي حقي وطال قلي قبل داسي وال سيي وانا لو قون دي قبل دا مركا كلي تهي قوندي لا هاي مركا لبقي هين وكلا قوندو إلهي سيي مركا أي جماعة هين وكلا ملابا ويحكا بدا سيدها دعان شاقي مركا أي كلي تهي وحا مركا رق إي لجوغان إلهي سبحانه وتعالى أيضاً قبضة وحبضة حل السينين وعرب إي لاذا يعني منا دحل إلا قفك يعني خوبك قادي كار أكلية أو سلاح قادي كار بسع دحلك إسكالي أي الله سبحانه وتعالى قبضة كرامي وشرفي حق نسيي إلا هذا نساسي أكرامي سنتها عدك قادي كارتنا مالي قفك مركا يعني حق سديدة كاسي إلها اللي حساب تمي أوكي وعد ما سنتهاي إن أوقات السلوب ena gabagabada ayaan soo gaarnay ena barnaamijkan gabagabada ayaan joognaa registration daawadaashan mid ilaaba ayaan siin doonaa kadibna waxaanu idin weydiin doonaa ma su'aal kadibna qadka barnaamijkan halkaas ayuu ku soo afmeermi doonaa ena qofka ku jira ayaan siinaynaa halo daawada dhigayste halo daawada baga qofka si qadka ayaa ka go'ay en أنا حلمان أنا راهذي أبو كات إن كدية إن مجرى حر عالمي أو كهلا يرمها إن دنيا إن سكرة على جرهان قلها قرب دم يدوبي. أدي أت هرت أتانا أدين حرك عالمي جه وحامهيمة هرت ودن كأن جوجنو شرعي أنا ما أقون سنية هاي حرك عالمي جه هدان aan jawaabtaas aado oo xeerarka Soomaaliya ma aqoonsiin xeerarka caalamiga waxa aan qaadan karnaa qodobka 104 dastuurka hadda aan heysano oo sheegayo heshiisada iyo xeerarka caalamiga ah wixii ku horeeyay dawladdii kacaanka waa la aqoonsan yahay wixii ka dambeeyayna haddii ka hor imaaneynin islaamka ayagana waxa la yiraahdaa waa la qaadan karaa laakiin wixii ka horeeyay inta badan xeerarka caalamiga wixii ka horeeyay 90kii waaye oo hadda ka soo qaad su'aal ahaan saddexda xeer ee adduunka ugu waaweyn ee ka hadlayo xuquuqaha dadka oo loo yaqaan Universal Declaration of Human Rights oo macnaheedu yahay baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee soo baxay 1948 sidoo kale xeer loo yaqaan ICCPR ee ah xuquuqda arimaha siyaasadda iyo bulshada ee soo baxay 1966 sidoo kale waxaa loo yaqaan xeer loo yaqaan IECHR oo asagana loogu talagalay in uu ka hadlayo dhaqanka maxay ee toole arimaha bulshada iyo dhaqanka iyo xuquuqaha dadka ay leeyihiin oo asagana xeerarkii hore ah dhamaan intaas oo dhan waxa kale oo jira xeer asna dumarka goona loogu sameeyay oo loo yaqaan SIDAW oo ka hadlayo in xuquuqda haweenka in aysan macnaha laga midabto koorin xuquuqaha ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda siyo martida barnaamijka xilbanaad hawso koro barnaamijka toosna oo la daawanayso oo la soo xitaan aganaan u jeednay ina xilbanaad hawso koro ina maxaa ku soo gabagabeynaysa iminka gabagaba ayaan joognaa la salaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh markale ka dhamaantiin wax salaam aya wararka su'aalaha dad la weydiinayo waa maqlaayay guud ahaan sida hadda ninka ugu dambeeyay uu sheegay saas waay dalka cadaalad kama jirto cadaaladda laakiin waxay rabtaa maalinba meel in laga soo bilaabo la sii wado shaqay rabtaa burbur badan iyo dhibaato badan aan soo marnay step by step maalin shalay toole meeshaan joognay iyo maanta way kala tahay ani waxaan qabaa meel aan joognaa hadda waxaa noo taaban in lagu sii wado oo la sii shaqeeyaan rabaa aragtideeda ee guud ahaan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto ha ka go'naata xaq iyo xuquuqda gabdhaha ay leeyihiin inay banaanka iska dhigaan gabadha ee cadaalad hel laheyd gurigeed bay joogi laheyd aniga sidaan aaminsanahay waaye warka waxaa ku jiray gabadha inay gurigeeda joogto oo maxaa la dhahayay inay mas-uul noqoto maahan waxaas waxaa keenay dhibaatada iyo daruufta dalka taala keenayso 30 sano la soo dhaafay gabdhaha soo bixiyay dalka waad ogtihiin ilmaha maanta wax bartay gabdhaha soo baray wiilka gabadhu wuu guursanaa 3 cunug ka dhalaa wuuna furayaa
وكدايعايا بيل مسيو باتي مسيو كما دابا قالو cunugii oo weynaaday uu sugaaya marka daruufo jiro waayo waxa meesha yaalo aniga dhamaan dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay wiilasheena Soomaaliyeed culmadeena Soomaaliyeed gabdhaha xaqoodii xuquuqdood haday ayaga ilaaliyaan gabdhaha sharafkoodii karaamadooda way soo noqonaysa nin walba gurigiisa ka bilaabo waxaan leeyahay raggan Soomaaliyeed in maxaa lahay ay ka go'naato in gabdhaha xaqoodii xuquuqdood ay siiyaan anakana waxaan ku diidayna ma lahan haddii dadkeena noo ogol yihiin gadaashooda istaagi lahayn hortooda ma mari lahayn mana rabno inaan hortooda marno laakiin waxaan rabnaa xaqi iyo xuquuqda gabadha ay leedahay in ay hesho guud ahaan ummadda Soomaaliyeed taasaan ku codsanayaa dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa idaacadda maxaa la tv ga Shabeellana waxaan leeyahay shaqaalihiisa iyo abukaatiyaasha way maadsan yihiin soo dhawaada aad umahadsantihiin aad baad umahadsan tahay xildhibaan aad xaawa sokor ah guddoomiyaha guddiga haweenka xuquuqlisaanka baarlamaanka soomaaliya oo barnaamijkana xuquuqda dhulka maanta nagala qabgasho martideena ka mid ahayd guud ahaan daawadan intaasan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xuquuqda dhulka barnaamijka waxaa igala qayb galay abukaati sulub iyo abukaati keliye intaanu barnaamij lamid aan ku kulmi doono shanta bisha soo socota waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo